dagaal u dhaxeeya ciidamada Soomaaliland iyo ciidamada ka tirsan Puntland ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Hadaftimo ee gobolka Sanaaga. Dagaalkan oo dhaliyay khasaare, dhimasho iyo dhaawac isugu jirta ayaa waxa uu bilowday kadib markii gudoomiyaha gobolka Baran oo halkaas safar ku mareeyay isla markaasina ku sii jeeday deegaanka Baran ee uu gudoomiyaha ku yahay ay halkaas kala kulmeen ciidamada ka tirsan Puntland, halkaas oo uu ka bilowday dagaalka haatan socda. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Baran Cabdiraxmaan Axmed Muuse oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa waxa uu xaqiijiyay in dagaalku halkaas wali ka socdo isla markaasina ay jiraan khasaare kala duwan. Bal ka warranu Hadaftimo waxa la ii sheegay iminka in dagaal ka dhacay Soomaaliland iyo Puntland dhexay. Waa jira dagaal baa jira. Gudoomiyihii gobolka Baran uu soo socday baa niman maleeshiyo beeleed oo Puntland u shaqeeya oo nin gudoomiyaha Puntland ku sheega uu wato bajid gooyo u galay oo si gaadmaha u gaaday ma garata. Marka maxaa meesha khasaare ka dhacay ilaa hadda aad noo sheegi kartaa? Khasaarihii wuu socdaa labada docba waa jirtaa, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan labada docba, dagaalkuna waa socdaa. Dagaalku xilli muu bilowday gudoomiye? Wuxuu bilowday abaala 17-kii iyo barkii. Ha, laakiin shay gudoomiyuhu ma ogayn muddooyinkii u dambeeyeyba in ciidanka Puntland ay joogeen deegaanada Hadaftimo? Inaadeer, ciidan mandaqada u dhashay baa joogay, ciidan Puntland la yidhaahdaa ma joogin. Ciidankii mandaqaduna ciidan mandaqada u dhashay bay ahaayeen. Waxba kalama kulmin gudoomiyuhu. Ciidankan gaaday waa ciidan ka baxay Baran iyo Cerbaahir ka yimi meel Cerbaahir la dhaho oo nin Cali Xuseen Soomaali la dhaho uu watay oo gudoomiye ah. Sidaad ka dhawaajisay, Cali Xuseen Soomaali waa gudoomiye hore ee Baran ee Soomaaliland ee dhowaan iska casilay. Marka ma waxaad leedahay ciidankan isagaa wata waxaynu ognahay in gudoomiyuhu ka tirsan yahay hadda Puntland? Ha, barasaanka hogaaminayay ciidankan, barasaanka hogaaminayay waa Puntland weeye, isagoo hadda ugu qoran yahay meesha. Muxuu ka bilowday baad isleedahay dagaalkaasi saaka? Waa dagaal gaadmaha inaadeer. Muxuu ka bilowday waa dhulka iyo dadku waa Soomaaliland weeye. Gudoomiyahaasun baa la gaaday Soomaaliland soo socday, maamulka Soomaaliland oo gobolkiisa usoo socday. Niman Baran baan joognayo, anigu ugu diyaar garoobaynayo, wax shidaa ma jirin. Yuma asmaadiisa iyo soo dhawayntiisa aan ka wadnay. Fariinta ugu dambaysa aad iminka u diraysaa maxay tahay? Waxaan u diraynaa dadka iyo dalku waa Soomaaliland, waana istifaacaynaa, waa insha allah waana ka jawaabaynaa gaadmada yar ee duqniinada. Waxa la sheegayaa gudoomiyihii inuu iminka ay ciidan ku hareereysan yihiin, bal isaga ma la xidhiidhay? Waa la hadlay gudoomiyihii, Hadaftin buu joogaa, ciidamadiisii buu la joogaa, wuu fiican yahay, difaac buu ku jiraa, dagaalkuna wuu socdaa. Waa yaad baan kuu salaamayaa gudoomiye, aad baad u mahadsantahay.